الرحمن الرحيم كسر دوادا قر جلوبال نتوك سدا عنك أتكلم جزين جرتين وركا كسر بحدا وزون كم وحني هنا وركا ألقى وركا وحنو فافين دونا بقنا عليه سدا يو لقيس وحنو ولكن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال ملا جوك توادي سلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيا دين ليا سلام كبعضي ما أنت إنا نسبر برنيجو لبا أرن لبا ذا أرن واحد تهي واحد أكتهين أنت هزبد الكانو دعي مدو هاد السد حسن ولغا تشوغو وحا إتوبيا كده هزبد ما رأت كل الكشنان دا هزبد با كده هزبد الكاسي كهور إيمان تا قبول كداوة وحا محا أدحي هزبد الكاس محا كفايدين مس وانا وحبا مينا كفايدين وحان اسبر بردقينا فايدة اي فايدين اسبدل كا كهور ياما اسبدل كان هادا كدن بي وحاوية سيدا روت كل الكشان ادوحو اللي وحلا يرادو ديبو عرشو اسبدل كمركو دعي ديبو عرشو دي والا بابي وحانا لكيني نيو والبا ميشي او كدشي iy gobolku uu ka soo jeedo ama digmo uu ka soo jeeyo ayaa la geeyay dib u urashadu si Soomaali isma taqaane qofka mooyel ku dhashay ama xukumi jiray goob digmo ahaan baa waxa la geeyay Shiniile qof Shiniile uu dhashay ayaa for example waxa la keenay mooyale saasay dib u urashad la yiraahdo laakiin dib u urashadu umadeen wa u dirsadeen mis wa wa kareeste aru waxaan qaba in dib u urashadu ay dadkayaga u darsadeen aynana ka reysanin sababtuna maxay tahay marka dib u urashadu ay joogtay gobolkeena daawa inta haddu uu yahay waana ka fiican yahay ayaan qaba laba arrimood dartiid waxa weeye corruptionku ama musuqmaasuqu intu haddu uu gaarsiisan yahay marka ma gaarsiisano nismaha markii loo noqdo ama maaragtay projectiyadii la fulinay marka loo noqdo markaas ayay ka fiican yihiin anaan islaheen kale dawladdaasi markaa jirtay oo waa fiican tahay boqolkiiba boqol waa fiican tahay oo runtii dadka ay wax u qabatay ee aan oranaynin laakiin gobolkeena markii loo noqdo inta haddu uu yahay wuu ka fiican yahay maxaa yeelay waxaad ogtihiin magaalada Mooyaale 82 sano 30 sano ayay jirtay ilaa imika dadka meesha xukuma waxay ku jiraan guri kira oo shaqsu leeyahay marka dib urashadu ay timid ninka marka gobolka joogay wuxuu isku dayay ama digmada joogay wuxuu isku dayay inuu guri uu ka dhiso magaalada Mooyaale dhulintu iibiyo uu yiraahdo ana waana ka saaraya umadaani waana ka saaraya guri kira ayaan ka saaraya buu yiri guri ayuu dhisay dhismo ayuu ku bilaabay dhismahaas waad ogtii wixii ka kacay dhismahaas ilaa imika saas uu qabiye uu yahay isku daygaasi laakiin muusan u fulin laakiin ku haddi jooga waxba inay hata ka baxana sheegtee waxay rabaan guri kale inay sii kareystaan mooyale sii dhaaf lay gobolka daawa xarunteedu imow marka dib urashadii joogtay waxay sameeyeen meel weyn ayay qabteen beero ayay ka sameeyeen beer barwaaqo ayuu soo saaray waxaan u malaynayaa beertan wax soo saarkeeda iyo deegaanka dadka la dejinayo inuu ugu yaraan 3,000 oo qoys ay ku noolaan doonaan wixii ka soo baxayana in zoon daawo intay dhaafaan oo zoonanki kale Soomaaliyeed ay gaari doonaan guryaha ayay maaragtay ayay dhiseen guryahaasi maanta ma jiraan waa ahaatii jiraanna kulli waxaan dadku ku hooyanaynin bay ayaa ahaayeen beertaasi markaasi waa yiraahdeen beertaasi ummadda si ay u baahidooda u tirto ayay u sameeyeen marka beertaasi cid ka faa'iidaysatay ma leh maanta zero ayaa yihiin marka sidaasi haddaan u noqonno ama haddaan u noqonno dib u urashada iyo kuwa haddii joogo u dhashay gobolka daawa haddaan isbarbar dhigno kuwaasna waxaas ayay ku dhaqaaqeen
kuwana illa imika wax ilaahi abuure nimankaas ay ku dhaqaaqay ma jirto waxaan tagaya digmada qadaduma digmada qadaduma waxaad ogtihiin dib u curashada ofiska hadda ninkii guddoomiyaha u fadhiyo waxaa dhisay dib u curashada iskuulka iyagaa dhisay taragta magaalada qadaduma dhaxtaagan lagu sameynaya shalaanshala waxaa keenay dib u curashada waan oran karnaa inay dib u curasho ka hor ka bacdi aan digmada waxba lagu kordhin ee sidaas ayay tahay haddii say tahay dib u curashada waa loo darsaday mis waa laga reestay digmada khadad uu imow digmada mubaarak digmada mubaarak maanta ofiska ay dhex fadhiyaan waxaa dhisay dib u curashada iskuullada iyagaa dhisay wax badan bay ka qabteen marka dib u curashadu ma laga reystay mis waa loo darsaday anigu waxaan qabaa in loo darsaday waxaa nasiib daraase inaan magaaladaasi am gobolkaas dadka u dhashay oo ka soo jeeda awoogoodii ka soo jeeda abtigoodii ka soo jeeda fir iyo farac ay ka soo jeedaan maanta gobolkaasi intii dib u curashadu ay baxday ammaanta la sheegaynin bildingkaas ayaanu ku darnay iskuulkaas ayaanu ku darnay galaaskaas ayaanu ku darnay waxaas aan xabad ilaa iminka laga haynay khaasatan magaalada lay ceelka la yidhahdo ceel qaallu nimanka waxa u sameeyeen inay matoor saaraan beer halkaas ay ku sameeyaan sida dadka ay baahida sida dadka masaakiinta ay ka faa'iidaysaan ceelasha magaalada lay maanta xabad maanta ma jiro gimigooda waa la wada iibsaday taragtaan la mariyey ayaa maaragtay bulood ahaan guri ahaan baa loo iibsaday marka inaa adeeryaalow dhibkaani dadkaani oo haddii dad dadow intay xaggi ka yimaadeen ay waxay qabteen kuwa iyaga u dhashay ka dhashay maxaay inta waxuu qaban waaye maxaay hata hal bilding ay la imika ay dhisi waaye kuwa gobolka jooga guri kiraayay ku jiraan saddex sano kuwa lay mooyel jooga guri kiraayay ku jiraan labada digmo digmada mubaarak iyo digmada qadaduma oo dib u curashada ofise u dhistay mooyaane uu dadaasay iyagii mar hore ay dhistay mooyaane intii kale ilaa iminka waxay ku jiraan guri kiraa soddon sano lacag laamiya la waayey guri maanta waxaan magaalada mooyaane haddaa dhex socotidaa tiraadid waxaanu ka dhisaynaa waxaanu ka dhisaynaa meel oo isbitaal ah ama meel iskuul ah oo danta guud maanta ma jiro meel lagu dhiso digmada intaa layg meel danti lagu dhiso guri meel danta guud wax lagu sameeyo ma jirto maxaa sababay inay saan noqoto maxaay dadkan u dhashay dadkan ay kuwana saan wax u qabteen kuwanana waxba ka qabanin miyaanan dan iyo muraad ka lahayn intaas guri ay dhisanayaan intaasi dabakhay dhisanayaan waana wada ognahay intii wax dhisatay intaan dhisanin intii wax yeelatay intaan wax yeelan waanu naqaana maxaa u diiday inay ummadda wax u qabtaan marka ana waxaan qabaa inay dib u curashadu aanan laga marmaamaan maantahay in lagu noqdoba kuwa meesha ku dhashay inaa iyagu ka faa'iidaystaan mooyaane dhulka waxu faa'iidaynayana ma laha marka sidaasi darteed ummaddaani waa in dib u curasho lagu celiya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabillaahi towfiiq magacaygiina waa baagannaale
dalkiidin ka qaribay dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen mid kasta isla qumayaho qofiba qof dhaliilaya dalkiidin ka qaribay cudurka aad wada qabtaan qabkaad wada hugantihiin cudurka aad wada qabtaan qabkaad wada hugantihiin qabiil weeye sideed soomaalay qaran ku noqon